دارميا لبدن إن يدل كوجا هو تبدل لي وصبيح عبدي ينك محمد كاين أحمد ليرة إن سومالي لان قبل كأوضل وح كجر الشقاء قوين فربدن بكجر خاصة حيبة دب بكجرت وحيدون إذا عدا كداونني أو ضيال هالليا أو عباني أو كهالليا نبت كلية درو لغو سمين أيو بيرو هوغي oo la asayo kuwa kale oo beera isku haysta muran badan oo noocaas ah jira anigu waxaan leeyahay oo aan caawa ragga ku dardaari lahaa war hadii gobolka awdal aad wax tari weydeen oo wixii aad hore u ballan qaadeen aad waxuun ka fulin kari weydeen war ilmaadee riyaalow nabadgelyada yareen haysana uun hanaga iirsanina madaxana isku haygelinina halkaa waxaa ku wada nool dad walaala ah ku wada nool laakiinse xukuumaddu waxaad moodaa inay isku garaacayso oo barba barka kale ku garaacayso waxaan baynu baranay sunnaha dawladnimo maamulku markuu gabo taladiisa ama wixii uu ballan qaaday fulin kari waayo wuxuu isku mashquuliyaa inta badan dadka waxaan caawa halkan uga soo jeedinayaa aan madaxda madaxweynaha iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha leh war nabadgelyadu waa qaali haddii ay faraha ka baxdo waddankuna qurux badnaan maayo xilli qurux badnaan maayo gabagabadiina waxaan leh soomaaliland maanta waxay ku dumaysaa gacanta intii oran jirtay waan u soo dagaalannay intii lahayd annaga qoryaha rindo waan soo dagaalannay iyo gacantooda ku dumaysaa waxaa kalooni kala dardaarmayaan leh war haddii aad u soo dagaalanteen ninku wuxuu soo dagaalamay lixijiladiisa uu helaay qolyiiyeesanaga taariikhda sheegi jiray malaha mujaahidiinta idiin bixiy baa annaga beenoo sheegay haddii loo soo dagaalamay dee waad ka ilikadiin waxaan anigu markaa ku soo koobayaa waan leeyahay soomaaliland maanta maalin ay ka liidatahay ma jirto waxayna ka dhimanaysaa kelmad la yidhaahdo war adaa gardaran adaa gardaran ciilafayn wixii la isugu dhammaaday waxeed wax la odhan kari waay adaa gardaran intii shiray dhacday adaa gardaran kama soo bixin awdalla in la isugu dhammaado adaa gardaran waa nasiib darro madaxweynaha iyo wasiirkaasi maanta aad iyo aad baan uga xumahay fariinta anigu aan u dirayay waa taa dhalinyarada waxba ka odhan maayo halka dhigeen baan ogahay kale dadka qaarkood ka hadlayeen xagga nabadgelyada runtii gobolkeennu inta badan waa nabadgelyo wax dhibaatii ma jiraan dadku si kalena u arkaan unbaaqalada runtii waxaa jira dad xilliyada barwaaqadu kolley timaado dadku waxay samaystaan beero inta badan beeraha kolley gobolka dhan bay ka dhacaan maaha keliya xeebta waxay ka dhaceen baki daraad baa la sameeyey beer cusub ciidan intaan u durnaan joojinay intii xal laga gaadhayo xeebuna waa sidaas uun runtii gobolkeennu waa gobol nabdoon xisbi maanta oo dhan ay halkan qayliyaan maan filay runtii kamana soo qayb galeen anigu xisbiya laga hadlaya adaan moodayo ana cid baa kolley oo xisbiya qaran baa jira